ملوغو جيري كرا برور ديخ او ايغو صورة ملوغو جيري كرا دالحيس اي تمشلين او ايغو صورة دالك وحو باهن يهي استراتيجية امني او عط حلبانك وحوهي ان او لحساب تما وحد دعاي وحانا حكومة دا ان وقعد سنينا وان قعد سنيا ان وحد دعاي مسؤولية دا وانا عدقا دما هاو كليا كما في اللا تحسيبان ودرينا ان ميلا على بوغضا بو يدي يعني دا قدي سي maskiinta ahayd oo soo shaqeysatay wadadii mareysay kan jidka u taagan inuu isbaaraka qaato rabo iyo kan qawaarijka ah oo banaanka taagan inuu dhigooda daadiyo rabo waxa islaamaan male waxa ayaan darra ah mashruucaas dhawaan ayaa muxuu aha la soo ogolaaday waxa isbaara u dhigtay wasaaradda hawlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan u tacsiinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee barmageedada ahaa ee lagu leeyay xeebtii Liido dhacdo waxay ahayd aad u foolxun oo soo laabatay soo noqoshadeedina aad u badatay run ahaantii waa dhacdo dareen leh argagixisada ama raxanlaawayaasha qawaarijtana mar walba waxay u taagan yihiin inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed meel walba joogana arintaas inuu meel ugu soo wada jeesto ayaa muhiim ah taas markaa ka gudba kadib sidaa ka warqabtaan dalku wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan amni ah وبنت الآن تأمني ودلك كجر وحاكو كا هل كل ربي إن استراتيجية عط وأمنية إن اللي ما ذو سيدات كور غبتانا داركتين دلحيس يتمشلين يدماشات أي حكومة دي أنك سوين إن اللي ما تهل أبور أو أمني جا قوارج تلولا دجالم لها أي وحي سمين وزير ديو خصلة إسكت دماشات هاي إسكت دلحيس هاي حيب تلير arintaas aad ii dareenkiigu u taabtay qof walba Soomaaliyeedna dareenkiisa aad ii u taabtay run ahaantii arintaas arin xanuunkeeda leh waa ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in la leeyahay wasaaradda amniga la rabay inay ka shaqeyso amnigana dalxiiska iyo tamashleenta wasiirkoodii ku jiray sidaad ka aragteen xeebta Liido waddanka waa ogtihiin dalkeenna dagaal ka dhana qawaarigta socdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xilibanadu waa aragteen sharciyi la dagaalanka argagixisada baarlamaanadii hore way ku dhiran waayeen baarlamaankii ku dhirtay wuxuu ahaa baarlamaankan 11aad sharcigaas uu ansixiyay macnaha loo ansixiyay waxay ahayd in meel loogu soo wada jeesto in la dagaalamo qawaarigta laakiin sidaad u jeedaan mas'uuliyad xumo weyna meesha ka jirto anagana baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya daannahay waxaan u taagannahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogteyn lahayn hay'adda fulinta maadaama uu yahay waajibaadka naga hay'addii ugu sareysa dalkana uu yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya taas markaan ku gudbo waajibkiini waa wadanayna insha Allah mana joojineyno habeenii maalin oo u taagannahay inaan shacabka dareenkoodii aan la qaybsano taas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan aad u taageero garab istaagana istiidiyada qaarkood oo u soo jeestay inay la dagaalamaan ama burburiyaan isbaarooyinka sidaa ka warqabtaan isbaarada sideedaba isbaar marka lagu yiraahdo iyo marka la yiraahdo qawaarij waxay isdhaamaan male in leenin shacab hooyadii yaanyada gadiisay maskiinta ahayd oo soo shaqeysatay wadadii mareysay kan jidka u taagan inuu isbaaraka qaato rabo iyey kan qawaarijka oo banaanka taagan inuu dhigooda daadiyo rabo waxay islaamaan male waxaan aad u taageerayaa maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Cabdiciis Lafta Gareen wasiirka amniga Xasan Cabdu Qaadir hay'adii kale amniga taliska booliska degmada iyo kan maamulka shaqada ay ka wadaan oo la dagaalanka isbaarooyinka sidoo kale waxaan ku boorinayaa inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah qawaarijta dawladda federaalka Soomaaliya xukuumadana istaraatiijiyad cad inay leeyimaataa loo baahan yahay qof walba oo shaar dowladeed kula gambanaya isbaaradaasna qof walba oo Soomaaliya inuu meel ugu soo jeesto waajibna saaran waay arintaasna aad u adkeynaa waa maadsantiin xilwaan ka sanqulaa shacabka ayuu ku eedeeyay inay xaqas u taal isbaaro ma xaqiiqin kartaa marka musakalada sheen inay sax tahay horta sideedaba hadii xilibaan aniga ma arkin xilibaan ay u taar isbaaro laakiin xilibaanada horta xilibaano waxaa jiraan xilibaan marka lagu yiraahdo waajibaad dastuuri leeyihiin xilibaanka ka tilaabo waajibaadkiisa dastuuriga ama xilibaanka sameeyay kicin bulsho ama kicin qabiil aniga waxaan qabaa in xasaanada laga qaado
sababtoo ah kicin qabiil bakan ku dhaqma waajibka uu qoran yahay waa xilweeyada xilibaankii kamid tahay xilibaankii kiciyana gudoonku waxa uu sheegaya in xasaanada laga laabto arkaynay wasiirro iyo qaar kamid xilibaanada oo wareegay muxuu ahaa isbitaalada iyagoo isku soo sawiraya muxuu ahaa dhaawacyada taana ma aha shaqada xilibaanka xilibaanku waxa weeye in uu la xisaabtamo wixii dhacay waxaan xukuumadda aanu ka codsanaynaa oo aan ka codsanayaa in wixii dhacay mas-uuliyaddeeda waa inay cid qaado ma aha oo kaliya kuma fila tacsi baanu diraynaa iyo in meelaha la booqdo taas waa dhinac ta kale anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka iyo garoomada dekedaha iyo howlaha guud waxaana hoos yimaada dhowr wasaaradood wasaaradaha hoos yimaada waanu korjoogtayna waxaa ka mid a wasaaradda howlaha guud anoo magaca guddiga ku hadlaya waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in ay jirto waddo 67 kilomitr ah oo laami ay ahayd in muxuu ahaa mashruuc laami laga dhigayo waddadaas waddadu waxay u dhexaysaa magaalada gaalkacyo iyo degmada xarfo ee dhinaca puntland waa 67 kilomitr 10 sanaa laga shaqaynayay mashruucaas waxaana mashruucaas muxuu ahaa maalgeliyey midowda yurub laakiin waxaa loo soo dhiibay bangiga horumarinta afrika waxaa ayaan darro ah mashruucaas dhowaan ayaa muxuu ahaa lasoo ogolaaday waxaa isbaaro u dhigtay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka soomaaliya taana wax la aqbali kara ma aha waxaan cambaaraynayaa wasaaradda waxaan halkan ka sheegayaa in wasiirka aan ugu yeeri doono guddiga aanu magaciisa ku hadlaya guddiga inaan horkeeni doono waxa ayaan darro ah oo aanu wada ognahay in khilaaf uu u dhexeeyey dowladda puntland iyo dowladda federaalka soomaaliya khilaafkaana mar walba wuxuu ku salaysnaa mashaariicda horumarinta ee dowladda federaalku ay siyaasadaynayso hadda ta dhacday ee lagu horjoogsaday mashruucaas 67 kilomitr ah oo degmada xarfo iyo degmada gaalkacyo waa tusaale kale oo muujinaya in dowladda federaalka ay siyaasadaynayso mashaariicda horumarinta sida la wada ogyahay puntland waxay isku tashi ay ku dhistay 750 kilomitr bay waxay ku dhiseen isku tashi oo canshuur laga ururiyey shacabka puntland lagu dhisay taana waxaa mahad iyo bogaadin ku leh madaxweyne siciid cabdulaahi dani oo muujiyey hogaamin toosan iyo daacadnimo shacabkiisana tusay isku tashi in ay kaabayaasha dhaqaalaha ay ku samaysan karaan 750 kilomitr shacab isku tashi ku sameeyey waxba uma aha 67 kilomitr marka arrintu taa weeye.